maraykanka ingiriiska iyo dalal kale ayaa cambaareeyey dilka iyo xadhigga lagula kacay diadbaxyaasha dalka kenya oo ka sameeyey banaanbaxyo waaweyn gudaha dalka kenya diadbaxayaasha ayaa diidan sharciga maaliyadda ee canshuur kordhinta iyadoo dowladdu ay ku doodeyso in deymo lagu leeyahay aynu u baahan tahay inay canshuurta xal u noqon karto arrintan war quraal oo ay si wada jira u soo saareen safiirada iyo wakiilada saddex iyo toban waddan ayaa waxa ay ku muujiyeen siday uga walaacsan yihiin rabshadaha ka dhacya guud ahaan dalka kiinya oo sababay dhimasho waxaan aad uga xunnahay rabshadaha ka dhacya qeybo badan oo ka mida kinya inta ay socdeen mudaharaadyadii u dambeeyey waxaan si gaara ula yaabannahay dhacdooyinkii lagu arkayey banaanbaxa baarlamanka kinya ayaa lagu yihi qoraalka safiiradda ayaa sheegay in mudaharaadku yahay xaquuq dastuuriya waxaanay ugu baaqeen in si deganaana loo xaliyo kale aragti duwanaashaha dowladda iyo shacabka goorsii horreysana madaxweynaha kenya william ruuto ayaa ku tilmaamay deedadbaxyaasha kuwo khiyaamo qarana kaasuu la jeeday kadib markii deedaadbaxyaashu si rasmiya u galeen gudaha baarlamanka iyo xarumaha kalee dowladda wuxuu ka digay in tallaabo laga qaadi doono deedadbaxyaasha rabshadaha wada inta la xaqiijiyey lix ruux ayaa ku geeriyooday in ka badan boqol ruuxna oo ay ku dhaawacmeen laakiin taasi waxay u badan tahay inay sii kordhi doonto khudbad uu jeediyey muster ruuto ايو كشي اجي ان تك مضهرات يهين دمبريال هرسى وحون الدقنين عرسو دري تك قبن قابين بحياشه